soo waxaad ka warantaa dabka halka ka kacay qasaaraha ku soo gaaray qasaaraha ma qaydaan la waa gubtay tikana dadna dadkii la qaarna waa maqnaa qaarna waa joogeen waa gubtay ha dabka garmo bilaawde dabka saaka horti garmo bilaawde soo socdaa imaana anaga ha moota ku imaaday mootadi ay ila noqotay dhaha ugu soo dalay waxaan arkay meeshii gubanayso tikankaana la bixinayaan la bixin dadkani alaabteedu ma soo xusuusan ayadoo gubtay arkay mar dambe tan إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويه لبعطان ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة